كروينا عصبيت في بلعب صماليا مدني حسن آدم يورو ويش برافو. doorashada garab kamid ah garbaha ku loolamay yahanashada hoggaanka ugu sarreeya xiriirka kubada cagta ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. hoggaanka naadiyada ka ciyaara horyaalka kubada cagta, hoggaanada ciyaaraha heer degmo iyo heer dowlad goboleed, garsoorayaal, gudiga fulinta kubada cagta iyo masuuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa madasha doorashada ay ka dhacaysay. doorashada oo u dhacday qaab gacantaag ah ayaa waxa ku soo baxay Xasan Aadan Xaaji Yabro Wiish oo loo doortay in uu noqdo madaxweynaha xiriirka kubada cagta Soomaaliya. Cabdi Cismaan Daami ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka doorashadan maanta loo qabtay. qofkii dhaho gabadhaas football ma ahan, kama shaqeyso, nahay ma ahan elite balu ma ahan inay soo soo sharaxdo. waxaad waa kartiin inay sabiyo qof ah, qof rabo in lala tartamo ama ogol in lala tartamo. marka waa dareemi kartiin sababaha keenay in la kala diido. marka aad waa faraxsanahay aniga ahaantayda in maanta doorasho noocan dhacdo, la wareejiyay xilka waa meerto, cid iskale ma jirto. maalinta uu doorto wixii aad qaban kartid aad qabanaysaa. marka waqtigaada la gaaro waad soo sharaxaysaa. haddii uu doorto waa okay, haddii uu dooro waayana waa wareejinaysaa. sida maanta inta uu taaganahay oo aan ugu wareejinayo walaalayga meeshaan fadhiyo. gudoomiye ku xigeenka guddiga doorashada xiriirka kubada cagta Soomaaliyeed Ilhaan Cali Gasar ayaa ku dhawaaqday natiijada ka soo baxday doorashadii uu ku guuleystay Xasan Aadan Xaaji Yabro Wiish oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. doorashada maanta 22 bisha labaad ah 2023 xiriir kubada cagta Soomaaliyeed madaxweyneheedu waxa ku guuleystay oo ku sameeyay kala wareegay Xasan Wiish Xasan Aadan Xaaji Yabro Wiish oo loo doortay madaxweynaha xiriirka kubada cagta ayaa ballan qaaday in uu wax ka bedeli doono musuqmaasuq baahsan oo ka dhex jira xiriirka kubada cagta. sida uu sheegay, dalka garoomo ma laha. markaa dalka dhahay Muqdisho kaliya kama hadlayo, waxaa ka hadlaya gobollo dhan. hal gobol oo ku yaalo garoon caalami ah ma jiro. taasna waa nasiib daro. resourcigeeda iyo budgetkeeda wuu yaalaa, waana la siiyaa Soomaaliya. laakiin nasiib daro waxaan aad iyo aad ugu xumahay in maanta kubadda cagta sida ay tahay in aysan ahaan lahayn haddii gacan sax ay ku jir lahayd. Soomaaliya dhibaatooyinka yaalo markii la fiiriyo, caalamka loo fiiriyo, waa dhibaatooyinka ugu yar. laakiin Soomaaliya dhibaatooyinka ugu weyn ee qabto waxaa waaye xalinta khilaafaadka ayaa aad ugu yar amba aad ugu liidata. barbaleemkan hadda yaalo oo kubadda cagta wuxuu soo jiitamay muddo dheer, waa la xalin waayey. waxaan rabaa marka baaq inaan u diro wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, dowladda Soomaaliya, aqoonyahanada, odayaasha, in dhalinyarada Soomaaliya loo hiiliyo cid walba oo hay-adaha kala duwan iyo meel walba boob ka wato laga hortago, isla markaasna loo hiiliyo dhalinyarada role model lanaloo noqdo, wadda fiicana lagu rido. حسن كافي حجي محمد شبل تي في مقدشو. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن. وهذه جول، هذه اختيرة وهذه جول. دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور. شيء كبير شيء كبير السلسال. halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. haddana goolkulaadka cayaartooyga Cabdilhaani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursada ee kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami